dhammaan wafdiga ballaaran ee wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo wasiirka haweenka iyo wasiirka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada iyo xildhibaano baarlamaanka golaha wakiilada Puntland ka tirsan ayaan uga mahadcelinaynaa booqashadoodii maanta ay noogu yimaadeen oo runtii ahayd kulan shaqo oo ballaaran oo arrimaha wasiirku uu ka hadloo dhan aan uga wada hadalnay, xooggana aan ku saarnay in dadka halkan degan ay yihiin dad walaala ah, daris ah, Soomaali ah, hoggaankii Soomaaliya iyo maaragtay taariikh wanaagsan halgankii Soomaaliyeed xorriyadda lagu keenayna kulahaa dowlad dhalinta dambana xilliyadii dagaalada ka dambeeyeena aasaas xooggan u ahaa. Marka in magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la daris ah, qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo dagaalo daba jooga, kuwaas laakiin magacyo kale loo bixinayay, inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran, magaaladan iyo deegaanada ku xeeran, aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn, isagana dhexbixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada dadkana argagixiya dhibaatada badanna u geysta. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dhibaatooyinka tirada badnaayo halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha waxay Puntland galmudug dhankeeda ballan qaaday in wada shaqayn dhammaystiran oo dhanka amniga ah aan wada yeelano oo heerarka kala duwan leh dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo amnigu hadduu hagaago noloshii bini'aadamka iyo noloshii dadka halkan way hagaagaysaa. Ganacsigii baa bullaalaya, dhaqaalihii baa kor u kacaya, yacnii waxaa kor u kacaya magaaladan oo ahayd xudunta ganacsiga Soomaaliya ayaa soo noqonaysa. Marka waxaan runtii halkan ka muuqata in bog cusub oo walaaltinimo iyo wada shaqayn ah labadan dowladood oo dariska ah ay wada yeeshaan oo walaalaha ah, in maaragtay dambiiluhu uusan asagoo reer ah ku dhex jirin meelna ku dhex gaban ama asagoo koox maaragtay argagixisa qof gabaad siiyey aan lagu dayn, waa hebel oo ka tirsan deegaanka, ha la daayo si wada jir ah oo xooggan in looga falgalo looga howlgalo dhinacyada kalena oo wasiirku xusay oo ah dowladdan Puntland mudday jirtay dowladdeennuna curdun weeye, in iskaashi dhanka isweydaarsiga khibradda iyo waayo aragnimada aan la yeelano hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland oo baarlamaan leh oo hay-ado fulineed leh oo maaragtay sida dastuurka Soomaaliyaba uu qorayo iskaashigii loo baahnaa in dhankaas aan u bedelno dhammaan howlaheenna. Marka waa mar kale waxaan leeyahay wasiirada halkan yimid way mahadsan yihiin madax odayaashay argagixinayaan ka ilaalinaya oo ganacsigooda ay baadda ka qaadaan ka badbaadinaya inaan dadkaasna hayn inay ogaadaan, waana mahadsantihiin wafdigana. Waxaan u rajaynayaa joogid iyo safar wacan inta baxaysa, annaguna insha allah maalmahan magaaladan ayaan dhinacan ayaan shaqada ka haynay waana sii wadaynaa.